waxaana marti noogu ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee muddada dheer ku soo jiray arrimaha la xiriira dacwada Islaamka. inta aan ugu galin barnaamijka waxaan jeclahay inaan in kooban iskiin baro adinka iyo Sheekh Cali Wajiis waxa uu sanadii 1962 ku dhashay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. intii u dhaxaysay 1972 ilaa 1982 waxa uu waxbarashadiisa hoose dhexe iyo saraba ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. muddadii u dhaxaysay 1983 ilaa 1987 ayuu jaamacadda Islaamiga ah ee ku taala magaalada Madiina al-Munawwara ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya kaga bartay kulliyadda daraasaadka Islaamka isagoo isla sanadkaasina ku soo laabtay dalka Soomaaliya isla markaana baraka noqday jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee ku taalay magaalada Muqdisho. sanadkii 1991 ilaa 1996 oo xogayo guud ka noqday majmaca culimada Islaamka Soomaaliyeed ee uu madaxda ka ahaa Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin Xasan. sanadii 2000 ayuu ku biiray sheekhu dawladda kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Djibouti isagoo xubin ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya muddadii u dhaxaysay 2000 ilaa 2003. sheekhu hadda waa la taliyaha dhinaca Islaamka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. waxaa sidoo kale uu xubin ka yahay hay'adda culimada Soomaaliyeed.